maskaxdaada kobci maankaaga kori macnaheedu waa murtida ku dhaqan maamuuska diintiyo kana sheegtan maadiga mareegteedu waa naftaada mas'uul ka noqo mansabkaaga ha seegin maskax eebba ku siiyana maqaamkeeda ha diidin kor u qaadaha kaabaha bulshada maan kobci السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قالقة مركز أوري طبقة الشانل كان تبعية لاك وذاك نشر هذا muuqaal kan waxaan ku soo gabagabay doonaa sida ogtihiin ama aad la socotiinba barnaamijkii imtixaanaha noo ahaa 17 faa'iido oo laga helo geedka barakeysan ee timirta haddaba dhageyste ama daawado iyo ku sheegin gunta iyo gunaanidka barnaamijka imtixaanaha noo ahaa jiray haddaba haddii aan ugu cusub tahay fadlan dib u noqo oo soo daawo Part 1 iyo Part 2 haddana kusoo dhawaada barnaamijkeenii bal aan dib ugu noqono ama aan idin xasuusiyo halkii ay xalay noo joogtay xalay waxay noo joogtay faa'iidada 13aad oo ah timirta waxay daaweysaa xanuunada ku dhaco mashiinka dheefshiidka cuntada riiqa waayo waxaa ku jira vitamin B oo aad ugu wanaagsan dhanka dheefshiidka haatana waxaan ka bilaabaynaa faa'iidada 14aad oo ah timirta waxay daaweysaa sonkoronka daalka indhaha leelka afka infekshanka bishimaha taasi waxaa sahlaya maadada ku jirta loo yaqaano vitamin B2 oo laga helo timirta number 15 timirta waxaa ku jira maado daaweysa infekshanka oo idil sida infekshanka dubka ama jirka number 16 timirta waxay daawo u tahay carta caloosha waayo waxaa ku jira maadooyinka kale ah kalara sodium iyo potassium kuwaasoo ah cusbooyin la dagaalo wasaqowda caloosha number 17 oo ah lambarka ugu dambeeya faa'iidooyinka timirta waxay daaweysaa xanuunka ciridka sida umulowga waayo timirta waxaa laga helaa vitamin C geedka barakeysan ee timirta lama soo koobi karo faa'iidooyinka laga helo waana geed cunto ahaan kasukow daawo ahaan loo adeegsado isagoo ka hortagaya cudurro badan ee ku dhaca bini'aadanka diinteennu waxay dhiirigeliday isticmaalka midhaha timirta isagoo nabigeena soo banaan nabadgelyo naxariis korkiisa allah laga soo wariyey inuu yidhi ma gaajooda cidda ay gurigooda taala timirta waxaana uu xadiiskan cadaynaa ama markhaati ka yahay ahmiyadda ay leedahay timirtu waa cuntada ugu habboon ee lagu furo soonka caafimaad ahaan sababtoo ah waxay u roon tahay dheefshiidka waana cuntada tartiib ah caloosha u shiido waxaana intaas dheeriya in dhacaamada iyo fitamiinaadka ku jira jirka ay isku dheeli tirto markii qofka muddo uu gaajeysnaado waxayna sare u qaadaa habitaadka qofka iyadoo gaajada si dhaqsaa u yaraynayso waxaa intaas dheeriya inay gaaska iyo saliidda caloosha ka ilaaliso inay dhaawac u geystaan sahaarka caloosha sidaa awgeed waa inaan ku dadaalnaa markaas ayaan kusoo afmeeraynaa intii iyo gabagabadii barnaamijkeena ahaa 17 faa'iido oo laga helo geedka timirta videogan video ku xiga intaan kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo